madaxweyne farmaajo oo qatay taleefoonka kula xiriiray siyaasi fawarki kana dalbaday arrin ku saabsan xasan sheekh. Wafdigii xasan sheekh oo loo diiday inay xerada ciidanka la galaan iyo shaki ka abuurmay. Madaxweyne farmaajo ayaa fawarki ku wargeliyey in xerada ciidanka aan loo ogolaan ragga la socda. madaxweyne xasan sheekh maxamuud waa galwaradii warbixin degdeg ah oo caawa naga soo gaartay asmara. wafdigii la socday xasan sheekh maxamuud ayaa loo sheegay inaysan geli karin xerada ciidanka, xasan sheekh oo keliyana la geynayo si xogta ciidanka loo ilaaliyo. sheergareeya uu ku faafiyay dunida meel walba ku tuwar muuqaalka bejkeena galwareed suufal uu garaya sidoo kale youtubekeena galwareed tv subscribe soo saara waa hagaag aan ku bilaabo. wafdigii madaxweyne xasan sheekh maxamuud la socday ayaa lagu wargeliyey inaysan geli karin xerada ciidanka soomaalidu ku tababaranayaan ee ku yaalla duleedka magaalada asmara ee caasimada waddanka eritreya. madaxweyne farmaajo ayaa siyaasi fawarki khadka taleefoonka kula xiriiray wuxuuna u sheegay in wafdiga la socda xasan sheekh maxamuud aan loo ogolaan inay galaan xerada ciidanka si loo ilaaliyo xogta ciidanka oo muddo dheer dowladda Soomaaliya iyo Eritrea ay ka wada shaqaynayeen sidii loo ilaalin lahaa xogta ciidankaasi. madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayay dowladda Eritrea ku wargeliday in isaga oo keligiisa la geynayo xarada ciidanku ku jiraan isla markaana saaxiibadiisu kaga tegayo hoteelka ay ka degeen magaalada Asmara. arrintaasi waxaa ka dhashay isfaham waa shaki ayaa soo galay kooxda madaxweyne xasan sheekh maxamuud laftirkiisa ugu shakiyey. wuxuu ka baqay in la doonayo in la xiro ama la khaarijiyo maadaama uusan isku hadlayn karin ragga eritreyaanka ee la rabo inay xasan sheekh maxamuud la aadaan xerada ay ciidamada soomaalida ku sugan yihiin ee tababarku uga socda maalmaha soo aadana lagu wado in lagu soo gabangabeeyo. xogaha kala duwan aan ka helayna magaalada Asmara ayaa sheegaysa in madaxweyne farmaajo uu khadka taleefoonka kula xiriiray siyaasi fawarki kana dalbaday in xasan sheekh maxamuud la soo siiyo ciidanka isla markaana aan la ogolaan ragga la socda inay galaan xerada ciidamadaasi. horey dowladda Eritrea ayaa shuruud ugu xirtay madaxweyne xasan sheekh maxamuud si uu u aqbasho safarkiisa Eritrea. siyaasi fawarki ayaa markii horeba xasan sheekh maxamuud u sheegay inuu soo wadan karo keliya kaamiramaan kooxda brotokoolka iyo hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka. ninka u qaabilsanaa arrimaha ciidamadaasi ee ka tirsanaa hay-adda nabadsugidda oo loo yaqaano cabdirasaaq eritreyaan. cabdirasaaq eritreyaan ayaa ahaa madaxii ciidamadan u qaabilsanaa soomaaliya ee kala hadli jiray arrimahooda mas-uuliyiinta dowladda Eritrea, iyadoo ciidamadan xogtooda iyo galalkoodaba uu gacanta ku hayo cabdirasaaq eritreyaan. markaad eegto xaaladda guud ee ay ku sugan yihiin ciidankan iyo sida loo maareynayo arrimaha la xiriira kaydinta xogtooda, warar kala duwan ahlina ayaa sheegaya in dowladda Eritrea ay mar walba ku dadaaleyso sidii arrintani ay markaas uga gaashaamo leh in xogtaasi ay bannaanka u baxdo, iyadoo ku dadaaleysa sidii xogtan aysan u heli lahayn dadka la socda madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo lagu tilmaamay inay yihiin dad aan aamin ahayn. mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda Soomaaliya ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud u raaci jiray wafdiga ayaa si toosa looga reebay wafdigan Eritrea aaday, waxaana ka mid ah wasiirka gaashaandhigga ama wasiir tiktok sida u taqaanido oo marar badan kasoo muuqday safarro oo madaxweyne xasan sheekh maxamuud u aaday waddamada dibadda. wafdiga madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo ay ka mid ahaan jireen xubno badan oo dowladda Soomaaliya horey uga tirsanaa, uuna ka mid ahaa wasiirkii gaashaandhigga, wasiir madaxa nafran ama cabdulqaadir maxamed nuur jaamaca, ayaan ka mid ahayn wafdiga madaxweyne xasan ee aaday magaalada asmara ee caasimada waddanka Eritrea. xogaha kala duwan aan helayna ayaa sheegaya in dowladda Eritrea ay dalbatay in raggaasi aysan Eritrea iman karin sababo la xiriira xogta ciidanka Soomaaliyeed ee ku sugan waddankaasi oo si weyn loo ilaalinayo. madaxweyne farmaajo ayaa ciidamadan geeyey waddanka Eritrea iyadoo xogtooda dhowr jeer si khaldan baraha bulshada Soomaalida loogu soo faafiyey, isla markaana mas-uuliyiin oo ka mid ahaa xasan sheekh maxamuud ay sheegeen in madaxweyne farmaajo uu ciidankaasi geeyey dagaalka ka socda waddanka Eritrea ay raahday waddanka Ethiopia, isla markaana halkaas ay ka dagaalameen.
dowladda federaalka soomaaliya uu hogaaminayo madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa hadda laga sugayaa inay jiho u yeesho xogtii khaldaneed ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud siyaasiyiinta ka ahaa mas-uulka ay markaasi bararha bulshada ku faafin jireen, iyadoo arrintaasi ay wejigabax ku noqon doonto sistemka madaxweyne xasan ee curdanka ah. Dowladda federaalka soomaaliya ayaa hadda dhowr jeer waxa ay markaasi isku dayday in ciidankaasi ka soo gado waddanka Eritrea, laakiin arrimo la xiriira in dowladda Eritrea aysan ciidankaasi ogolayn ay uga baaqdeen safaradii Muqdisho lagu keeni lahaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa markuu xilka wareejinayay sheegay in Eritrea ciidankaasi ay tababarka u dhammaysay, laakiin ay u keeni waayeen magaalada Muqdisho sabab la xiriirta xaaladii doorashada ee aadka u kacsanayd ee xilligaasi dalka ka jirtay, iyo sida markaasi ay u dhici lahayd arrinta marayn la'aanta. Barnaamijka la xiriira sida markaasi dowladda federaalka Soomaaliya uu qandaraasaha siyaasadeed uga dhex jiray mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweyne xasan sheekh maxamuud ee ku sugan waddanka Eritrea ayaa hadda wajahaya kardhantaalid weyn. Xasan sheekh maxamuud waxaa soo wajahday cabsi la xiriirta in dowladda Eritrea ay xabsiga dhigto maadaama ay dalbatay in isaga oo keligiisa la geeyo markaasi xarada ay ciidamadani ku sugan yihiin. Madaxweyne xasan ayaa si weyn markaasi u weeraray dhowaan madaxweynaha Eritrea Siyas Fawarke, isaga oo sheegay in Eritrea aysan Soomaaliya waxba u haynin ayna tahay arrinta la xiriirta in ciidan Soomaaliya halkaasi la geeyo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ciidamada inta badan u tababara wadamada dariska, gaar ahaan wadamada ay Soomaaliya saaxiibada dhow yihiin, oo ay uga horreyday dowladda Turkiga Khadar iyo Imaaraadka Carabta, iyadoo dowladda Eritrea ay noqonayso waddankii labaad ee Afrikaana ee abid Soomaaliya ciidamo u tababaray. Uganda waxaa ka furan xero ciidan oo ay Soomaalida ciidankoodu ku tababartaan, laakiin ciidamada Eritrea la geeyay ayaa ahaa kuwii ugu saameynta badnaa ee abid tababar ciidan loo diro, maadaama goobta la geeyay ee tababarka ay ku qaadanayeen ay ahayd meel si weyn ay dunidu xiriirka ugu jirta, iyadoo dowladda Eritrea ay ka mid tahay dowladaha aan xiriirka tooska la lahayn dunida, maadaama ay saaran yihiin cunaqabateyno waaweyn oo dhinaca socdaalka iyo sidoo kale la xiriira dhaqaalaha. Eritrea waxaa saaran cunaqabateynta hubka ee dunida, iyadoo ay Soomaaliya arrintaasi kala mid tahay. Madaxweyne Farmaajo ayaa Eritrea 2018 la saxiixday heshiis iskaashi oo dhinaca amniga ah iyo markaasi horumarinta Afrika. Xaaladda markaasi la xiriirta in ciidanka Soomaalida ee Eritrea ku maqan iyagoo bid qaba la keeno dalka waxa ay wejigabax ku noqon doontaa siyaasiyiin badan oo ku ololayn jiray xilliga madaxweyne Farmaajo in ciidankaasi laga qaybgeliyo dagaalkii ka dhacay Tigray. Shagaray xogaan qaybta faallada nagula wadaaga rartidiina tan iyo kulansi dambe nabadgelyo.